بسم الله الرحمن الرحيم كل توعن ونكسن صاحب يالكو سو دوادا ماسي برامج أنكو قادا ديجينو Champions League final كيسا إسلام مركزنا آنو قبلو إن أنكوسي فلانقينو عدة قادة دون طول لبدا كوحودة غير إنجليش أما غير يوكي أما بريمير ليج كترسن فاينل كيسكوسو هرتي sidoo kale guul daradii Man United ama Red Devils loo xabaarshay taariikhda kubadda cagta kooxaha Spain taariikhda ay dhigeen macna Zidane oo iskaga hayaamay garoonka Bernabeu ciyaaryahanka Karim Benzema oo qaranka 6 sano kadib looga wacay ciyaaryahanka oo runaantii lafdhabar u noqonaya xulka kubadda cagta ee France saadaalinta cidda ku guuleysan doonto iyo qodobo kaleeta ayaanu barnaamijkeena ku qaada dhigi doona saaxiibayaal ee ku soo dhawaada waxa qodobka ugu horeeya aan ku bilaabanayo waxay tahay taariikhda ay dhigtay kooxaha dalka Spain aanu ka soo bilaawno 2002 laga soo bilaabo taariikhda markeed 2002 ilaa 2021 kooxaha Spain koox walba oo timaada finalka waxay ku guuleysanaysaa koobkaasi ama ha ahaado Champions League ama ha ahaado Europe League haddaba aanu soo qaadno sanadkan wacdaraha ay dhigeen kooxaha ka dhisan dalka Spain La Ligaha waxa imaan doona 2021-2022 Champions League shan koox oo ka mid ah kooxaha dalka Spain waxayna kooxda Villarreal ay sababtay inay noqoto kooxdii shanaad ee xaqiiqsatay inay soo gasho Champions League kadib markii ay guul darro u xambaarisay kooxda Man United ee Red Devils waxaan sidoo kale saaxiibayaal aan ku soo qaadanaynaa macallinkii hat-trick Champions League u qaaday kooxda Real Madrid ee Los Blancos ee garoonka Bernabeu ayaa go'aansaday inuu iskaga hayaamo go'aankaas ayaana imaanaya kadib markii shaqaaqa ay soo kala dhaxshay asiga iyo maamulka kooxdaasi Zidane ayaa lagu wadaa inuu iskaga hayaamo go'aankaasuna uu gaaray ugu dambeysna saxaafadda Sportska ee Corriere dello Sport ay aad uga faaloonaysay Zidane ayaa noqonay markii labaad uu iskaga hayaamo garoonka Bernabeu lama garan doono haddii sidii uu hore u soo noqdaba marka uu soo noqon doono hase ahaatee waxaan oran karnaa waa macallin ay inta badan jecel yihiin ciyaartooyda Los Blancos ee Real Madrid qaasatan ciyaaryahanka Karim Benzema wuxuu lahaa saaxiib aad u dhow taasoo sababtay maantay inuu ciyaaryahanka mustawihiisa uu sare u soo qaado xulka kubadda cagta ee France looga waco qodobada kale ee barnaamijkeena aan ku soo qaadanayna faaqadaadana saaxiibayaal waxa kamid ah Champions League cidda loo qiyaasi doono inaan isla falqeeno kooxda kubadda cagta ee Man City oo lagu wado inay ku guuleysato kadib markii ay noqonayso markii ugu horeyso finalka ay timaado isla markaana ay u hanqal taagto Champions League la arki doono haddii macallin Pep Guardiola uu ku guuleysan doono isla markaana uu dhagaha ku dhufan doono kooxda Chelsea walo inta badan dadka ay u saadaalinayaan sida ay sheegayaan Pep Guardiola oo khibrad u leh Champions League iyo Man City oo aad ugu ooman Champions League isla markaasna buugeeda taariikhda uu ka baqan yahay koobkani inay dhigta soo qaban doonto la arki doono haddii ay kante iska celi doona isla markaana Chelsea ay lagdi doonaan hanka reer France waa Karim Benzema ayaa heer sare ka gaaray kubadda cagta isla markaana uu macallinka Zidane macallinka reer France uu sare u soo qaaday mustawiisa isla markaana ay sababtay in xulka kubadda cagta ee France ay u wacaan si oo Euro u dheelo isla markaana ciyaaryahankaasi uu ka garab dheelo ciyaartooyda kale ee reer France sida ciyaaryahan Mbappe ciyaaryahankan ayaana in ka badan 6 sano ka maqnaa safafka hore ee xulka France tani ayaa ka dambeysay kadib markii ciyaaryahankani garoonka Bernabeu taniyo markuu iskaga hayaamo ciyaaryahan Ronaldo uu noqday laf-dhabarta gool dhalinta kooxdaasi ee Los Blancos ee Real Madrid waxaana sidoo kale la arkay maanta asoo ciyaaryahanka la qaadanaya tababarka xulkiisa France isla markaasna ka garab almitada la qaadanaya xulkiisa France si ay iskugu diyaariyaan ciyaaraha soo socda ee ku soo foodala xulkaasi haddaba ciyaaryahankan Karim Benzema oo lafdhabar muhiim ah hadda ka noqon doona xulka kubadda cagta ee France ayaa aad iyo aad laftarkiisa u soo qoray Twitterkiisa inuu ku faraxsan yahay
وقتهي qodobkeen ugu dambeeyna saaxiibayaal barnaamijkeena faaqadaada ciyaaraha aan ku soo qaadanayo waxay tahay Champions League yaad u maleynaysaa inuu ku guuleysan doono fadlan commentiga hoos noogu reeb inta badan asxaabta aanu sports wadaaganahay waxaan hawada ku saaxiibnay waxay aad u saadaalinayeen in kooxda Man City ay suurtagal tahay inay ku guuleysato isla markaasna dhagta ay qabato Champions League maadaama uu dhex yaalo isla Premier League ciyaartooyda ugu caansan isla markaasna labada kooxood ugu kulul Premier League waa Chelsea iyo Man City aniga ahaan waxaan oran karaa Man City waxay wataan macallin khibrad leh isla markaasna in badan Champions League luxay waxa suurtagal ah boqolkiiba boqolkiiba 9 guuleysan karaan Champions League waa tahay Porto waa la iskugu tagay waana la arki doonaa cidda ku guuleysata barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha saaxiibayaal aan idin soo diyaariyay aniga war indhooso intaas ayaan ku soo gunaanudeenaa inta waqti kale kulmi doona hadii Allah idmo sida iyo nabadiino iyo nooli kulantii salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh